dukaankan aan dhex taaganahay wuxuu ku yaalaa xaafadda Soweto oo qiyaastii 30 kilomitir dhacda dowladka magaalada Johannesburg. Bishii Janaayo sanadkan aan ku jirno waxaa dukaankan lagu dilay laba muwaadin Soomaali ah kuwaasoo ka shaqeynaysay dukaankan. Waxaa ila taagan Murshal Sheekh oo ka mid ah milkiilayaasha dukaankan oo aan ka wareystay xaaladda xaafaddan ay ku sugan yihiin ee Soweto iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan. Murshal, waan ku soo dhaweynayaa. Waa dhowahay walaal. Bal inooga waran xaaladda guud ee xaafadda Soweto iyo ganacsigiina siduu u socda. Walaahi, xaafadda Soweto waa ganacsigeeda waa iska 50-50, marna waxaa dhaco, marna waa iska caadi. Marka waxaa inta wax dhacaana badan. Dhibaatooyin noocee ah ayaa la kulantaan? Dil hadda sanadkan waxaa lagu dilay wiil, meeshaan laba wiil lagu dilay. Sanadkan hadda aan ku jirno, marka dil iyo dhac iyo baab wax dhan waa wada jiraan. Dhalinyartaasi lagu dilay ma hal maalin ama hal habeen ayaa lagu dilay? Hal habeena lagu dilay. Qaab sidee loo dilay? Waa la soo galay dukaankii, albaabkiisa la soo galay intaysa xirin oo ay xiri rabeen. Markaasi kii banaanka jooga xabad lagu bilaabay, kii kalena gudaha loo galay xabada lagu bilaabay, wixiina waa laga qaatay. Labadoodana meesha ku dhinteen. Labadii dhalinyar goobta ayay ku dhinteen? Goobta ay ku dhinteen, same time. Dadkii dilay ma la soo qabtay gacan ku dhiglayaasha? Maya, wax la soo qabtaa weeratay ma jirto. Dowladda markay imaaday maxay garab oo inka siisay ama ciidamada booliiska dambe baariyaasha? Ciidamada booliiska same time waa markay imaadaan waxa way qorqorayaan, kabacdina wax sii raacaya habeeraatee ma jirto. Dadkaana afka u duubana dad wax dhacaya waaye. Marka waa, laakiin haddii aad aragto wixii wax kaa dilay il wax lagu qabto laga yaabee, laakiin hadda annaga wax naga dilay maba naqaanaba, dadkaba kama naqaan. Dil ama baab markii uu dhaco dowladda maxay garab idinka siisaa? Dowladda walaahi waa booliska waa marna waa imaadaa marna ma imaada. Marka hadduu imaadana waa wax naf lama qabto. Markii aad wacdaan dhibka camal uu dhaco, isla waqtiga ayadaa ma imaadaan misena mar meesha lagu kala tegay ayay imaadaan? Maya, mar wax lagu kala baxay imaadaan. Waqti xaadirka ayadaa dhibaatada dhacaysay, adiga goob jooga ma ahayd oo meesha ayadaa ma joogtay? Goob jooga aniga hadda waxaan joogay, dukaan u dhowaan joogay, laakiin isla markii waa imaadaan. Marka wax ka dhaceen dadkii ugu horreeyay oo kasoo qayb galay kamid ahayd? Haa, ayagoo labadii weyn meesha yaaliina imaadaan, qof kale dukaanka joogin. Dhalinyartaas magacooda ma noo sheegi kartaa? Waa idiin sheegi karaa. Yar waxaa ladhahaa Cabdi Jimcaale, yarna waxaa ladhahaa Axmed. Ilaahay unaxariisto, jannada Ilaahay ka waraabiyo. Marka sidee bay xabada ugu dhacday, ma nooga yar faahin karaysaa? Xabada ama madax may uga dhacday, ma jirka kale uga dhacday? Yar madaxay uga dhacday, yarna laba feerahay uga dhacday, wadnaha dhowr xabo ayaa uga dhacday. Safaaradda Soomaaliya garab ma idin siiyaan dhibaatooyinka sida camal ama xenofobia marka ay dhacdo? Oo ma idin soo gaaraan? Maya, wax safaaradda caawin laga helo ma jirto. Dukaankan ka shaqeynaysa muddo intee dhan? Adiga dukaankan waxaan imaaday taqriiban 10 sano waan joogaa. 10 sano waa joogtaa? Wixii kuulayaab ka badnaa la kulanto maxaa ka mid ah? Wax kale lama kulmina, wiilashaas meesha lagu dilaa la kulma, wax kale dhib kale aan la kulma ma jirto. Dadka ajaaniibta ah ee tuuladan ku ganacsada ama Itoobiyaan ha noqdeeno ama wadamada kale ha noqdeeno, ma in la qabaan mise Soomaalida kaliya ayaa la ugaarsada? Waana la qabaan. Hadda January 4 wiilasha inta markii lagu dilay 28 December laba dukaan oo Itoobiyaan leeyahay, labadaba dada lagu dilay. Marka waana la qabaan dhibka, annaga kaliya maaha. Okay, aad umahadsan tahay. Mahadsanid. Cabdirashiid Xuseen Karash, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, Soweto, Johannesburg.